kadib markii shir gudoonka golaha wakiilada ee Soomaaliland la doortay halkan oo ah u dheelka al-Hayaad ee magaalada Hargeysa waxa ka socda dabaaldega isbahaysiga hadda dhinacayga waxa fadhiya xildhibaan Axmed Khaliif ee Jaamac Saalax oo ah dabcan xildhibaanka ugu daada yar golaha wakiilada ee isbahaysigana ka tirsan xildhibaan Sodow aad baan dhowahay Saab TV waan salaamayaa halkan ugu horeyn waxaan horta hambalyo ballaaran ugu diraya dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland maanta doorasho qurux badan baa dhacday waxaana guuleystay isbeddelkii ay dadku markii hore ay u codeeyeen taasoo ay muddo badan shaki badan ka qabeen laakiin alxamdulillaah maanta Ilaahay waa nagu guuleeyay guushaasoo ay raacday saaxiibkay marna guddoomiyahayga shanta sano ee soo socda Cabdisidaaq Khaliif Axmed oo aan aaminsanahay inuu ku habboon yahay jaaniskan waxaan kaloo aan aaminsanahay inuu yahay nin isku wadi kara labadii isteetaga xildhibaanba ee afkaaraha kala duwan leh ee fikradaha kala duwan leh ee cid walba ay cid wadata ee saddexda xisbi ka soo kala baxay waan inaan aaminsanahay inuu midayn karo waxaan kaloo halkan rabaa inaan hambalyo uga diro Siciid Giire oo aan isku cusbin lahay marna seedigaya hambalyo seedi baan kuleeyahay soo dhowow xisbigaagii ood keera taraaraxdumad haddana aad ku guuleysato insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa sidii uu mar walba uu xisbiga si fiican ugu soo noqon lahaa oo wixii dhacayna la iska turxaan bixin lahaa waxaan kaloo rabaa inaan isna mahad celiyo u hambalyeeyo saaxiibkay Cali Xaamud Jibriil oo isna guddoomiye ku-xigeenka labaad ku guuleystay insha Allahu ilaahay waxaan uga barayaa inuu xilka u sakhiro maanta waanu dhaaranay runtii waxaanuna ku dhaaranay kitaabka qur-aanka waxaan bulshada ka codsanayaa inay noo soo duceen ilaahay nagu asturo waxaan halkan rabaa inaan si gaar a ugu hambalyeeyo laba xildhibaan oo aan aaminsanahay inay yihiin ragga guusha dhaliyay inuu waa saaxiibkay Axmed Guruuje oo aan isku magacnahay oo runtii maanta gartay xaqu halka uu yaallo isbeddelku halka uu yaallo iyo xildhibaanka kale ee aan isbaysi ku wada jirnay ee Meecaad xildhibaan Meecaad runtii xildhibaan Meecaad dadku shalay xoogaa caadifadooda yar kacsanayd laakiin waxay ahayd siyaasad waxay ahayd game maadaama xukuumaddu ay uday awood ahaan dhaqaale ahaan naga awood badnayd wax walba oo imkaaniyadkeedu ay adeegsanaysay annagu markaa taktiga ah inaan cid soo bandhigno maanaan awoodi karaynin markaa wuxuu ahaa laacib halkan noo joogay baa taktig bay ahayd waana ninka guusha dhaliyay raycer gaaba waxaan leeyahay ninkaa la-aantii guusha may suurto gasheen ninkaa waa inaa soo dhaweysaan oo buurtii laftigeeda daale ee dahab ku jira waa inaa xaflad ugu qabataan insha allahu tacaala waa geesi weeye waa idinku bannaan yahay codkiinniina ma khasaarin codka maanta lagu kala baxayna isagii ninkaa kala sameeyey insha allahu guul baan idiin rajaynayaa waxaan kaloo halkan u sheegayaa shacabka reer Soomaaliland wixii dhacay doorashay ahaayeen tii horena waa lagu kala baxay tanna waa lagu kala baxay iska nafisa kabaha bixiya nafisa waxaan way dhammaatay labadii isteetaga xildhibaan annagaa maanta walaalaa annagaa isku shaqo ah annagaa wada shaqayn doona insha allahu doorashadiina way dhammaatay cidda shir gudoonka inoo ahna waxaan aaminsanahay inay isku keen wadi doonto insha allahu golahanina ma aha sida dad badan u fasiranayaan oo ah in xukuumadda laga dumin doono laga mucaaradi doono anigu waxaan ballan qaadayaa wax kasta oo xukuumaddaasi oo wanaagsan oo ay qabato inaan noqono ninka u horreeya taageera wax kasta oo xun oo ay qabatana waanu ka joojin doonaa annagoo dariiqa sharcigu waafaqsan yahay ee akhlaaqdu ku jirta aanu u marayno waxa la isku hayayna wax kale ma ahayn war dimuqraadiyaddii quruuxda badan ee inoo dhacday aynu hagaajisano oo saddexdii dhardhaar ee dimuqraadiyaddu ahayd ee check and balance-ka ahaa hala sameeyo oo xukuumadda halala xisaabtamo iyo annagaa waxba isku qaadanayno baahayd waana la kala adkaaday waanay dhammaatay billaahi tawfiiq dadkana waxaan leeyahay nabadgelyo ku seexda una soo duceeya xildhibaanadiina ducaanadu ka baahnaa insha allah aad baan idin salaamayaa aad baad mahadsantaaduguna walaal.